madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo mareegtada 35-aad ee shir madaxeedka midowga afrika ka qayb galay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka soomaaliya shirka oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dalalka afrika madax ka socota ururada iyo hay-adaha caalamiga ah ayuu madaxweyne farmaajo ka sheegay in walaalahood afrikaanka ay ka heleen gacan ku aadan sugidda amniga guud ee dalka isagoona tilmaamay in ciidamada soomaaliya ay la wareegayaan amniga guud ee dalka marka la gaaro sannada 2023-da mudanayaal horumarada aan ka gaarayna dadaalada lagu xaqiijinayo dhabbaha nabad ku soo dabaalidda soomaaliya ee sannadahan innagu oo taageero ka helayna walaalaha afrikaanka ah oo aynu ku ammaanayno nafurnimadooda waxa ay ka dhigan tahay in soomaaliya ay hadda soo gaartay iftiinka xasiloonida iyo nabadda annagoo si buuxda ula wareegayna mas-uuliyadda amniga qaranka ugu dambeyn bisha diseembar sannada 2023-da iyadoo lagu waday in waajibka shaqo iyo howlgalka midowga afrika ee soomaaliya uu dhammaado bisha maars sannadkan 2022-da dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya iyo ururka midowga afrika ee bishii janaayo ee sannadkani ay tilmaameen halbeegyada iyo ujeedooyinka ku saabsan iyo tiknolojiyadda ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub dowladda federaalka soomaaliya iyo ururka midowga afrika ayaa bishii janaayo ee sannadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka ku saabsan istaraatiijiyadda ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub qorshaha gabagabeynta howlgalka iyo qorshaha bixinta ciidamada iyadoo uu la raacayo hagitaanka iyo jihaynta dowladda federaalka soomaaliya ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.